Heer guraaga xoolo dhaqatada ee ku nool baadiyaha duleedka magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii abaartu ku dhufatay dalka ay ka madheen xoolihii ay manaafacaysan jireen, iyagoona sheegay hay-adaha dowlad goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya in ayan ka helin wax gargaara. Waxayna baaq u direen maamul goboleedada, dowladda Soomaaliya, hay-adaha iyo weliba sidoo kale qurbajoogta u dhalatay deegaanada in ay la soo gaaraan gargaar degdega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a reer guuraaga xoolo dhaqatada, iyagoona sheegay in ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Waxaanu nahay annagu reer miyigii xoolo dhaqatada magaalada Buuhoodle oo isaga yimid gees walba, meelna wax kamaanaan helin, cidina waxnama siin. Waanu dulmi badan ayaanu qabnaa. Waxa uu codka iyagu maanta ku siman yahay Ilaahay baa madarna siin jiray oo na quudin jiray, madar keliya naga jilcay mooyaane. Laakiin haddu weynaa waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay, koono kasta baanu ceelka ka jirna ee waanu holgannahay hay-adaha kuwa wadaa. Markaanu nidhaahno noqoro nama qoraan, waxay yidhahdaan reer miyiga waxba uma hayno, Puntland kuwa ka soo jeeda waxba nama siiyaan, waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxba uma sidno. Somaliland kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxuma sidno. Federaal kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan reer miyi waxuma sidno. Etoobiya kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan reer miyi waxuma sidno. Waanu holgannahay, xooluhu waa naga jilceen, cidinama taageerin, cidi wax nama siinin, biyo nalooma keenin. Qaar baan waxay ku dhaansadaan haysan, qaar baa dameerelayaha oo dameeradu ka farfariseen oo biyihiiba keeni waayeen. Dadku wax jilicsan iyo wax yaree ladanba waa lahaa, xoolihiina waa isku daateen. Waxaanu u sheegaynaa adduunweynaha reer miyiba haddaanu nahay qoraal nalama siiyo, kuwa qurba joogta la baxa nama siiyaan, kuwa shirkadaha la baxa nama siiyaan, biyaha ma helo, baadka ma helo, cidinama taakulayso. Kii kastoo meel ka hadlayaana markuu adduunweynaha u waayo sheeganaya wuxuu yidhaahdaa macaluul baa jirta, xoolihii baa jilcay, abaartaa laba jirsatay, wax waxna siiyana ma aragno. Adduunweynaha waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay inaan Ilaahay na abuurtay mooyaane aadama nagu toosnayn, meel kastana aanu ceelka ka jirno nala qorin. Dee waa naga jilicsan yihiin oo waxaanu kala soo baxnay weli, iyo wax noo macaaday iyo wax ladantoona male. Bishii Rabadaana waa soo socotaa, wax la iibsado ma coodi, hadeerto sayro la geystaana hadeerto waa ku liitee. Waxaanu u sheegaynaa inaan ninan wixii wax bixin jiray oo dhan naloogu dhiibin, wixii reer miyi wax siinaya inuusan noogu dhiibin, wixii muslimiina ee wax la baxaya inaanay noogu dhiibin, xataa shirkadaha inay si toosa noogu keenaan oo ay reer miyi ahaan noogu keenaan oo ay haddayna siinayaan noogu keenaan reer miyi ahaan ayaan anagu kaga baxay. Wax taakula ah cidna kama helo, waxaan Ilaahay ahayn kama helno. Xoolihii hadda way naga jilceen, geelayagii wuu macaluulay, qaar baa farfariistay oo isagii maqashoodii baa isdul fadhiyaan. Raashin uma helno, adhigii wuu jilcay, dadku waxay ka cunaan ma haystaan. Anagu xoolahaygaan ku asturnayn, xoolihii hadda iyagii baa maxaan ku dhahay u baahan wax la siiyo oo gacanta looga dhiibo. Daaqii ay daaqayeen way dhammaadeen. Maxaan ku dhahay waxaanu u baahannahay hadda bishii Rabadaan ee barakaysnayd nafoodda inagu soo haysaa, sidaa hadalka marka horeba ay gabadhu u dhigtay. Cuniyo wax iyagu cunaan midna uma hayno, xitaa ma haysano. Waxaanu roobka ka gallo intayada badan, intayada badan, intayada badan. Waxaanu roobka ka galla ma haysano, waxaanu biyo ku dhaansanno ma haysano, waxalla waxaanu xoolahaygii ku hagaajinno ma haysano, waxaanu ku afurra ma haysano. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.